kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayo taakulada suuqii gubtay ee waaheyn ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee cariga Canada. Munaasibaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka socda Soomaaliland sidoo kale dalka Canada, iyadoo oo si ballaaran oo qoto dheer looga hadlay taakulada loo geysan karo suuqii dhowaan gubtay ee waaheyn. Ugu horreyn waxaa munaasibaddan daah furay mudane Shucayb oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulankan ballaaran ee qaaran ururinta ee ka dhacay dalka Canada, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan: dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid caawa ee soo ajiibay fundraisingkii loogu talagalay masiibadii ka dhacday dhacdadii suuqii waaheyn ee ku yiilay magaalada Hargeysa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayr. Marti sharafta ka soo qayb gashay khayr jecelayaasha, aad baan runtii aan idinku mahadnaqayaa. Sida fiican ee u soo ajiibteen yeeritaankan idiin yeernay. Caawa waa habeen khayriya. Ilaahay quraankiisa wuxuu ku yidhi falyatanaa fasilmutanaa bisuur, oo micnaheedu yahay khayrka ha loo kala dheereeyo, ha loo baratamo. Marka caawatiinu halkan u joognaa waa taa. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay, halka ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Runtii waxa keliya ee aan isdhibin xoolahaaga intaad qaado, haddana halkii ay kugu soo noqdaan intaad bixisay in ka badan, waa waxa weeye waxa ajar la gashaday khayriga. Marka waxa weeye waan idinku baarikayaa. Xildhibaan Faysal Xasan oo ka mid a xildhibaanada gobolka Ontaria ayaa ka hadlay munaasibaddan ballaaran ee ka dhacday magaalada Toronto, waxaana ka mid ah ereyadiisii sidan: Ramadaan Mubaarak Shucayb, mahadsanida adeer ducaale xildhibaanka Soomaaliland Khadar Guun oo caawa halkan nala jooga, iyo dhammaan hableheenna iyo dadkan sharafta leh ee caawa halkan ka soo qayb garay. Waxa aynu halkan walaalayaal aynu nimid caawa inaynu u gurmanno walaalaheen iyo dhibkii weynaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dabkii xoogganaa iyo dhaqaalihii halkaas ku burburay inaynu qaybteena ka qaadanno, aynuna garab istaagno. Sida uu walaalkeen Khadar uu sheegay, wixii sadaqa ah dabcan waxa weeyaan waxaad ka helaysaan khayr fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku intan uu ka badnaa Shucayb, laakiin waxaan filayaa in aynu u gurmanno dadka kalena la gaaro, maaragtay aynu taageero weyn aynu dee Toronto iyo Ontario aynu ka qayb qaadano. Dabcan anigu khaasatan maadaama aan xildhibaankiinan ahayna, dabcan waxaan doonaynaa laftigeedana dowladda Ontario iyo federaalkuna inay qayb ka qaataan. Waan engage gareeyey hogaamiyaha xisbiga federaalka NDP-da Jagmeet Singh, oo habeenkii dhaweedna waa kii inoo yimid. Dabcan waxaan rabaa warqad kalena inaan u qoro si aan marka aan u sii dabagalno. Justin Trudeau-na iyo xildhibaanadan liberaalka ana ee mar walbana codkiina sida maaragtay iska qaadanayana, dabcan xaafad kastaa degantiinana la kulma, u sheega dhibaatadan baaxadda weyn ee dhacday, in maaragtay walaalaheen reer Hargeysana loo gurmado, innagana mas-uuliyad gaara ayna saaran inaynu jeebka gacanta gelino. Oo aynu marka ugu horreysa waa in innagu ay inaga bilaabataa mar walbaba. Xildhibaan Khadar Guun oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waddanka Soomaaliland ayaa munaasibaddan isaguna ka dareen celiyey, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim dhammaantiin baan idin leeyahay, mudaniyaal iyo marwooyinba. Akhyaartiinan sharafta leh caawa isugu timid xafladda inaynu ugu xoolo ururinayno ama ugu xoolo goynayno dadkiinii ku tabaaloobay dabkii ka dhacay bisha koodeedii maalin jimcaha Hargeysa, oo aafeeyey suuqii ugu weynaa Soomaali lahayd. Maanta se laakiin laga soo kabanayo. Horta taas waa iga mahadnaq guud ahaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad Faysal oo maanta isna halkan inala jooga oo jaaliyadda arrin kastoo leeday u heegana Faysal. Maanta halkan waxaan kula hadlayaa anigu dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid tamaanta dhacday. Tu kale le gobol maaha, waa Soomaali. Waad ogsoontihiin markuu dabkaasi qarxay gurmadkii ugu horreeyey waxay inu yimid kilika shanaad. 4 gaari oo cusub oo ku Italiyaaniga oo Itoobiya ku caawiyey cusbaa
ayay inoo soo direen iyagoo markaa dab ka soo baktiyey hata sheekha jigjigana malaa meel ka baktiyey oo inamadii aanay seexan sidii laygu warramay ayaa la yidhi dhaqaajiya biyaha waxay ka dhaansadeen wajahle way inoo yimaadeen tuubooyinkii dhaadheeraa ee guryihii la baktiyin kari waayey nimankii baktiyey bay ahaayeen. Waad la socotaan xamar dhaqaalihii ilaahayey waa la soo daayey, wixii ay ururinayeen shacabku u keenay. Innagu maanta waxaynu leenahay waa tallaabo ay Soomaalidu hore u qaaday hadday isu damqatay. Dadka Soomaalilandna gobonimada way ku horreeyeeno. Shalay bay ahaytay Hiiraan markii fatahaadu ka dhacday ay lacagta wanaagsan qaadeen ay ugu gurmadeen. Adduyadu waa saxansaan ku gud. Waxaana leeyahay qoladeenna reer Soomaaliland inagoo ay tahay gobonimo maanta laynaga yeelay inayna ku gudayn Ilaahay haynaga yeelo. Ilaahay kuma keeno dad kale Soomaaliyeed dhibaatada. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddiga dhalinyarada ee sida fiican u abaabushay ee shucaab hormoodka iyo kulanigii shucaab kamaana dhex bixin guddida jaaliyadda ee Maxamed Khadar uu hogaaminayo. Waa dynamic, waa xoog cusub oo la bedelay, iyaga ma ilaabi karayo. Oday ducaale, ducaale xirsi. Munaasibadan ayaa aqoon-yahanadii kasoo qayb galay ay mikrofoonka isu dama mareen, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan: marka hore ee baa mahadle subxaanahu wa tacaala, marka xiga dadka inoo sameeyey xafladdan goobtan bilicdasan ayaa mahadle, marka xiga kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo qaybgalay ayaa mahadle. Munaasabadan iyada aynu caawa halka isugu nime waxa weeye munaasabad qaaliya, munaasabad aynu ognahay musiibadii dhacday oo aynu walaalaheen uga gargaarayno. Eebba subxaanahu wa tacaala markuu addoomihiisa abuuray wuu kala fadilay, mid baa caafimaad qaba, mid baa cudur qaba, mid baa hodana, mid baa faqiira, mid baa curyaana, mid baa yacni intaas oo dhanna markuu abuuray iyaga dhexdooda ayuu isku eegaya. Hadhowtana cid waliba wuxuu uu kasbaday ee adduunka ku kasbaday marka aakhira la tago hoygeennee asalka ahaa, mid qof waliba wuxuu ku soo adduunyada ku soo maray shar iyo khayrba wax yar wax qadsaha ahaadeene ayuu la kulmaya. Sidaa darteed adduunkanu waa meel aynu ku kasbanayno wax oo aakhiradeena ugu kasbanayno. Waa meel qofka lagu eegayo oo la leeyahay imtixaan ah oo imtixaanka la soo marayo. Maanta oo kale musiibadanu markay dhacdo, ka nasiib kalihii waxa weeyaan ka Ilaahay garansiiyo inuu walaalihii u gargaaro. Dee musiibada Ilaahay baa keena. Sidii hore loo sheegay dhaqankeenana way ku jirtay in laysu gurmado wax laysu qabtaana waa mid daruuriya oo meesha ku jirta. Waxa aan leeyahay oo aniga kelmaddeedu caawa tahay, siyaasadi ma jirto. Marka horta waa idin wada salaamayaa dad ka soo wada qayb galay. Maalintii ay bisha kow ahayd April, qof kastaa wuxuu diyaar garoobayay horta dee Ramadaan. Laakiin Ilaahay Ramadaantiina de way bilatay, masiibadii dhacdayna waydin arkayseen. Wax kastoo la sameeyeyna awoodda Ilaahay baa ka badnayd oo waydinkay arkay sida u dhacday. Marka dad badan ayaa ku caydhoobay, dad badan ayaa dee maxay ahayday xoolahoodii ku waayey. Magaaladii dhammaydee Hargeysa caasimadii Soomaaliland ay cid kastaaba ka ganacsanaysay ayaa may bilixdan 60% wixii dhex yaalaba ay mar keliya dhowr saacadood ay ku dhammaadeen. Marka waxa weyn caan waxaan isugu nimid sadaqatul jaariya. Sadaqatul jaariya waa markay ugu fiicnayd weeyaan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh. So I'm trying my best in an idim hadnaqo walaalahay asxaabteeda reer Toronto, all the ladies in the back. Yeah. Walaalahay iyo kuwa kale badan oo maqan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Without them I'm nothing, so I love them. Ma aad iyo aad bay u mahadsan tihiin sano awsan suqi Hargeysa gubtay. Thank you. Markaan inta ka yimaado aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin
intii wax la baxdayna waxaan leeyahay ilaahay caawil khayr qaba, halkii aad ka soo saarteen ha idinku bedelo. Wax walood u jeceshiin oo jannada u horaysana ilaahay ha idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Marta sharaftan qiimaha badan ee caawa halkan aan ku kulannay ee naga soo ajiibtay inay noogu imaadaan kulankan afureed ee aanu walaalahaya ugu gurmanaynay qaadhaankana ugu ururinaynay. Ugu horrayn waxaan aada ugu mahadcelinayaa odayaasha Toronto, ugu horreeya adeer ducaale, sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa xildhibaankayaga sharafta badan, xildhibaan Khadar Guun, xildhibaan Faisal oo muddo badan aan runtii maqli jiray ammaantiisa, laakiin inta dhibaatadan nagu dhacday aan goobjoog u ahay dhawaqiisa halku gaadhsiiyey, isagoo ka dhiidhiyaaya oo ka xun oo nooga tacsiyadaynaya dhibaatadaas maanta dadkayga ku dhacday ee hantidaydii aan ku weynay. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.